Bulshada xeerale ee gobolka Galgaduud ayaa hub gaadiid dagaal iyo ciidamo ay si gaar ah gacanta ugu hayeen ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qayre oo shalay socdaal shaqo ku tagay xeerale. Bulshada xeerale ayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre u sheegay in ay hubka gaadiidka iyo ciidanka ay u wareejinayaan si ay qayb ugu qaataan nabadaynta iyo horumarka deegaanka. Waxa ayna dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay ammaanka deegaanka ayadu la wareegto. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre oo bulshada ugu mahadceliyey go'aanka geesinimada leh oo ku dayashada mudan, qaybna ka qaadanaya qorshaha dib u heshiisiinta nabadgelyada iyo is-aaminaadda, ayaa sheegay in sugidda amniga xeerale ay dowladdu damaanad qaadayso. Mudane Xasan Cali Qayre ayaa amar ku bixiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu si dhaqso ah ku gaaro xeerale, uuna hubka iyo gaadiidka si rasmi ah ula wareego, ciidankana uu geeyo xeryaha tababarka si ay ugu qaataan tababar looguna biiriyo ciidanka xoogga dalka ee ummadda Soomaaliyeed cadowga ka difaacaya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre ayaa munaasabadda wareejinta hubka gaadiidka dagaalka iyo ciidanka ka sheegay in hub uusan gacan shacab ku jiri karaynin, sidaa darteedna cid waliba oo hub gacanta ku haysa laga doonayo inay ku wareejiso dowladda. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inay nagu soo wareejiyeen baabuurtaas ciidamada ah oo gaashaaman oo ilaa beebayaasha ay ku jiraan oo qoryo saaran yihiin, oo ay yiraahdeen waxaan u soo milkiyeynay dowladda Soomaaliyeed iyaga iyo ciidankii saarnaaba. Dowladda Soomaaliyeedna ay ka guddoontay halkan oon faraayo taliyaha xoogga inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diro dad una yimaado gawaaridan, sidoo kale ciidanka halkan jooga in la qarameeyo, la diiwaan geliyo, tababarkii u baahan yihiin la siiyo, magaaladana amnigeeda ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala duwan ay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgalaan. Ammaanadan waxaa idiin imaan doonaa wafdi ka socda taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta uu ka imaanayaan waa ku simaysan, laakiin halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro shacabka Soomaaliyeed. Aan idhaahdo waxa meeshan ka muuqda maanta waa tusaale ah dowladnimadii Soomaaliyeed oo hana qaaday, tusaale mudan in tallaabada walaalahay reer xeerale ay qaadeen lagu daydo, dowladduna ay ballan qaado inay dadka reer xeerale oo soo hibeeyey hubkii ay haysteen dowladdu ay amnigooda ka shaqeyso. Dhanka kale, waxaa madasha hubkaasi lagu wareejinayay ka hadlay mas-uuliyiinta xeerale. Gaadiidkan iyo ciidankii saarnaa waa 12 gaari oo noocyada kala gedisan oo hubka wata, gaadiid fara badan oo aan qaran maahane munaasabana leh. Waxaan galabtay munaasabadan gaadiidkan iyo ciidan 500 askari ah ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu ku wareejinaynaa wasiirada dowladda, waxaanu ku wareejinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaanu codsanaynaa abnigayaga iyo xifdigayaga iyo wanaagayaga iyo nabadayada in dowladdu la wareegto. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay Senator Abuukar Maxamed Xaashi. Aad iyo aad u qiimo badan, waa farxad in ra'iisul wasaarihii waddanka iyo wasiiradiisii iyo ciidankiisii oo isla socdo inay nagu soo booqdaan magaaladii xeerale. Haddana waxaa farxad kaleeta ii ah macnaha dowladnimada, haddii aan fahamsanahay, in aan wixiinnii oo dhan aanu gacanta u gelinay ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa amriga iyo ragga kaleeto la wada socdo, taasna farxad kaleeto ayay noo tahay. waxaa keliya aanu sheegaynaa waxay tahay, aanu codsanaynaa mar kaleeto, ra'iisul wasaare, ilaah ka sokow, adiga iyo dowladdaada ayaa mas-uul ka ah ammaanka waddanka kan, adaanu kuu dhiibnin. Hubka gaadiidka dagaal iyo ciidamada ay dowladdu kala wareegtay reer xeerale ayaa qayb ka ah barnaamijka dowladda ay waddo ee dib u habaynta ciidamada qalabka sida. Salaad Maxamed, Salaad Soomaali, Sumnews TV, Muqdisho.